كورنيل جمال دعالي باحد او كميدا هاسر اكيشي دوانكا قوستي عيدا مدى قرنكا سومالي لان ايكو بيري جبهة دا كورنيل عاري او مالميهو دن بي يور باهين تمحالي جي سومالي لان دابع عيير انو ديب اوغا صولاب تاي عيدا مدى يوخورا اوغو بيري اسنمر كاسان لغو سور نوين دونو مغارة دا عيري قابو ايا حالي خدكا تلفونكا كولوسو حريري تيوي غا عالي ميجي ساب اسوغو شاقي انو هاتن كسوغن يهي ابورا لاي دا قبل كسناك ساب تيوي ايا اوغو هرين سركال جمال باحد ويدي سبب تو ولوسو حريري تيوي غا waxaan kula soo xiriiray waxa la faahiyey warbixin khaldan ayaa layga bixiyey warbixintaas aan geeriyeynayey anigu nin socda ma ahi nin soo dhiibaya ma ahi waxaan ahay sarkaal dhulkiisii yimid dhulkiisii la jooga hawlihii sala wata ayaan ahay ma garatay si fiican kornayl halkaad ku sugan tahay halka hadda waxaan ku suganahay meel jirta gaabo shan iyo soddon kilomitir oo kaagta wooyi ma garatay oo magaceed waxaa la yidhaha haldaagan baa la yidhaha haldaagan haldaagan waxaa la sheegayaana waxaa laala wax ka jira hada yaraato ma jirto waan gartay koreele jamaal baaxad waxaa bara saafka gobolka sanaag sheegay in kornel jamaal soo socdo ambalaasii lagala baxsaday xiis uu soo wado uuna soo gelayo ceerigaabo lena soo dhaweynayo arrintaas ma waxaad leedahay waxba kama jiraan walaay anigu wataa ma garanayo warkaa ma garanayo wax alaale wax ka jiraana ma jiraan ninkaana mana arag ma garatay ma jiraan wax mas-uuliyiin dowladda wafdi baa ku sugan ceerigaabo wasiiraah oo shalay gaaray madax kale ayaa ku sugan ma jiraan cid aada wada xidhiideen oo arrimahaasi aad ka wada hadasheen waxaan kuu sheegay cid allaala ila soo xidhiidin ma jirto aan ahayn odayaasha aan meeshaan odayaasha aan ka dhashay ama odayaasha farxadsid ina jeedo gobolka sanaag oo qaar ila soo xidhiidin mooyaane annagu wax dowladu ama wada xidhiidin haba yaraatay ma jirto maxaad ka wada hadasheen odayaasha waxaan ka wada hadalay inaan soo galay meeshan aan hini oo gurigaygii ah waxay iyagaana ila soo hadlay oo yidhi miyaa kini waan nidaan iga xagaad ku soo qaadaya waxaan ku yidhi anigu waxaan ku socdaa dalkaygii baan hini dowladdaana laakiin uma socdo sidaasaan odayaasha isiri kabacdi cidda boo ila soo xidhiidhay haba yaraatay ma jirto waxaana kuu sheegayaa anigu ciidan baan ka yimi ciidan kaygii anigu isku talun baanu nahay waxaa la sheegayana waxaaba yaraatay ka jiraa ku jira hadda xagaa ku socotaa waxaan socdaa dowladda bolis ee gobolka sanaag ma waxaad leedahay kornel jamaal anigu ciidan kaygii kamaan soo goosan uma soo socdo somalilan layguma sugaya ceerigaabo wax xiriira maa samayn ayaad imika leedahay anigu wax layga sugu maayo somalilan uma soo socdo waxaa layga sugayaana ma jirto somalilan ilaa cadaalad la helo nin imanayo meeli waan gartay marka cadaalad haddii la helo haddii cadaalad la helo hadaaa cadaaladda sida laakiin hadda dowladdan somalilan maaha mida cadaalada anigu beelaha kale baan markaa ka mid ahay ee dulman wararku waxa ay sheegayaan inaad baskii kula socdo ciidan kula socdo oo aad ka timi ciidankii kalena aad ka iskaga timi oo aad xukuumaddu kula soo xidhiidhay arrintaasi maxaad ka leedahay waxay doontaada iskaga hadashaa aniga wax odana laydama hayo wax warana laydama hayo waan gartay cidii dee waxaa sheegtay iyada hadday meel ka sheekay doonta sheegina doonta laakiin anigu hawaayga gaarka aan warkayda wadagoon socday ciidan ahaaneed baan wataa shaqada idan wataa waxaa idan wada hadal habdan la yeelanayaan haba yaraatay ma jirto ugu dambeynta waxaa wararku sheegayaan in goobtan aada ku sugan tahay ee aada gaadhay in ay
laleeyahay waxaad ku sugaysaa waa qoraal cafiisa oo kaaga yimaada dhinaca xukuumadda oo qoraalka cafiiska marka lagu keeno waxaad kusoo noqonaysaa Somalilan oo dib baad kusoo dhibaysaa. Arrintaa maxaa ka jira? Danta warkaa waxa ka jira ma jira. Waxaan kuleeyahay bishaada bisha hortaada iman doontaa wax la yidhi oo soo bixi doontaa. Anigu nin waxaa ku jira meli wana kuucada iyo wakayga waxay kale aad idinka baatay mas-aal taa ugu tiri waxaadan wax khilaafu oo adiyo caradi soo dhex gala miyuu jiraa? Ma jiro, ma jiro. Waad wareysan doontaa kornelka, waad garanaysa, waad mahaysaa lambarkiisa. Waad wareysanaysaa kornelka wax allaale wax aan ku talanin ma jirto. Okay, kornel aad baad umahadsan tahay. Kaasu ahaa kornel Jamaal Baaxad oo ku sugan buuralayda gobolka Sanaag oo khadka telefoonka nagula soo xiriiray isla markaana xog wareysi kooban la yeelanay. Jamaal aad ayaad umahadsan tahay.